wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adda UNICEF ayaa shahaadada fayadhowrka gudoonsiisay deegaanka hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Wariyaha ayaga Cabdikariin Olol ayaa laascaanood warkan inooga soo diray. Waaxda qiimeynta iyo abaalmarinta fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa u aqoonsaday bulshada deegaanada Langudhaadheer, Xangay, Higle Fuulaan, Kaldooxan iyo dareeyo geeso weyn oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool inay gaadheen heerka fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay bixiso, waxaana la gudoonsiiyey shahaadada fayadhowrka mashruucan oo ay ka wada shaqeynaya UNICEF SRO. Wasaaradda caafimaadka iyo bulshada deegaankaas ayaa si weyn waxaa loogu abaalmariyey habdhaqanka fayadhowrka. Aniga oo ah Mahdi Jaamac Barre, gudoomiyaha degmada Langudhaadheer, hay-adda SRO, in nala fahansiiyey waxa kan wacyigelin dabadeed, haddii ay sidaas tahay waanu ka xorownay markaa dabad fadhiiska wax loo yaqaano. Markaa intaas xafladdaasna wacyigelisay, welina wacyigii nagu daba jirta oo la yidhaahdo magaceeda SRO, waxaa wacyigelisay waxba nooma qaban, laakiin wacyigelintii ay nala daba joogtay waanu ku shaqaynaynaa, annana waa isku tashanay, waanu maqalay. Hay-adda magaceeda la yidhaahdo SRO, hadaasu tuulooyinka waxay ka samaysay wacyigelin fara badan, muddo badanna way kusoo noqnoqonaysay. Wacyigelinteedu waxay ahayd oo ku saabsanayd nadaafadda iyo musqulaha dhisitaankooda. Waxaan kale u mahadcelinayaa SRO iyo wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF. Anigu waxaan ka mid ahay mobile teamka caafimaadka ee ARC, inta badanna ka howlgala deegaanada. Muhiimadda waxaa weeye qofka inuu fahmo. Horaan waxaa loo arkay dadka inay dadka waxba aysan qabsan karin, dad danyara in suuliyi loo sameeyo, laakiin waxaa la ogaaday dadka inay baraago intaasoo $100 ay samayn karaan guryin intaasoo ma gartay qarash badan ku baxay. Marka waxaa la ogaaday dee waxaana inaysan danyara ay jirin, laakiin qofka loo baahan yahay in fikirkii sida ugu habboon in loo geliyo. Anaga taa quraan baanu ka shaqaynay, kadibna ayagaa waxaa intaa la eg iyo quruxda iyo ma gartay ayaa qabsay. Waad ku mahadsantihiin oo laaran xaggii macalimiin iyo waxbarashadiibaad bay dadkii fahansiiyeen, waa qodob. Ta kale waxaad ka shaqaynaysaan qaybtii fayadhowrka. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa aan ilaaway wasaaradda caafimaadka qaybta fayadhowrka heer qaran oo uu ka socdo Shabeelle, iyo heer gobol oo uu ka socdo Siciid, iyana waan soo dhoweynaa madaxa caafimaadka guud ee gobolka Sool. Fayadhowrka ayaana inaan qiimeyno, inaan aragno oo la aragno dadka sida qaabka ay u hirgashadeen nidaamkan wanaagsan ee lagaga xoroobayo in banaanka dad ku saxaroodaan, inaan qiimeyno oo idinla aragno sida aad u fursateen ayaan idinku nimi. Anugu laba arrimood baan halkan u nimi, inaan bogaadino dadkii waxaan hawshan qabtay ka shaqeeyey suuliyadan, shaqo ay juhdi naga geliyey, waxaan u sidnaa aqoonsi inay dadkaasi ku aqoonsadeen hawshii ay qabteen, in la aqoonsado wasaaradda caafimaadka aqoonsato, iyo tan kale oo tuulooyinkan tuuladan la yidhaahdo magaceeda Langudhaadheer loo aqoonsado inay ka xorowday banaan fadhiisiga. Waana isku tashi bulshada faa'iido weyn u ah guud ahaan gobolka Sool, waxayna la mid noqonayaan deegaanadii horey wasaaraddu ay iga furisay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.